kulanti wanaagsan daawadayaal dhagaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenii murtida maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halku dhaggeedu yahay nimaad dhashay kuma dhalin, qofaad dhashay kuma dhalin isagu, oo waaba la og yahay inaad qofaadan dhalin adigo aad dhashay uusan ku dhaline. Maxaasaa loo yiri? Waxaa loo yiri oo laga wadaa qofaad dhashay adigu kuma dhalin, waxaa loo jeedaa sidaad adiga ahmiyad u siinaysood ugu naxariis badan tahay isagu kuma aha, sidaad adiga ugu naxayseed ugu damqanayso oo jiirkaagii uga go'ay adiga isaga ugamaada go'in. Waxyaabaha xumaanta iyo wanaagga sidaad ula jeceshahay eed uga fakeraysa habeen iyo maalin, isaga uguma fakerayo wanaaggaagii iyo horumarkaaga. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay fiiri dheerida isaga uu lahaynba ama ma ahee, waaba sida loo leeyahay adaa dhalay mooye isaga kuma dhalin. Waxaa la yidhaahdaa qof kasta oo wax dhalay hoos buu fiiriyaa, wixii uu dhalay buu fiiriyaa, xitaa naftiisii ma fiiriyo, xitaa waalidkii isaga dhalay ma eego, uma daryeelo. Wiil iyo gabar baad dhashay, markaad wiil iyo gabar dhashay ayaa markaa waxaa laga yaabaa in hooyo iyo aabbahana ay joogaan, hooyada iyo aabbahana inay joogaan baa laga yaabaa. Sidaad wiilka iyo gabadha aad dhashay aad u daryeelayseed, ugu mashquulsanteed, u eegayseed, ugu fooganteed, ugu foorarto, hooyada iyo aabbaha kor u eegi maysid, hooyada iyo aabbaha kor u eegi maysid. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay waa wax dhaqan oo adduunyada la ogaado, lasoo tijaabiyey. Nimaad dhashay kuma dhalin buu markaa leeyahay, kuma dhalin. Oo sida adigu aad mar walba ugu tooghayso isagu kuguma tooghayo, isagu kuguma tooghayo buy. Marka waxa weeyaan sheekaa jirtay oo hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi nin baa wuxuu iibin jiray, wuxuu iibsan jiray intuu meel tago rootiga lagu iibiyo, wuxuu iibsan jiray 5 rooti ah ayuu mar walba soo iibsan jiray, 5 miro rooti ah, kama badiya kamana yaray. Wuxuu yidhaahdaa marka ilaa ninku hooyo iyo aabuu leeyahay, wiil iyo gabarna wuu dhalay iyo isaga waa 5 marka. Markaasaa waxaa lagu yidhi nin baa u fiirsaday marka. Ilaa bini aadamkan dadku sida adigu aad tahay un ma aho, oo dad baa jira waxyaabo badan dhaada oo waxyaabo adigu aan waxba kula ahayn ayagu waxla oo dhaado u raacraaco, fiiriyo, ogaada xikmadda ka dambaysa. Ninkii baa maalin dambe markuu 5 bilo de uu gadanayay ayuu maalin dambe intuu istaajiyu yiri niyo su-aal baan rabaa inaan ku weydiiye, maalin walba rooti baad inta ka iibsataa? Waa gartay buu yidhi. Rootigaad iibsataana waa 5 kamana bata kamana yaraado, maxay tahay xikmadda 5 ku jirtu? Maxaad u iibsataa 5? Wuxuu ku yidhi 2 deyn baan isaga bixiyaa, 2 amaah baan u bixiyaa, midna anigaa cuna buu yidhi. Markaasuu ninkii oo wuxuu meesha ka baarbaaray waxuga badhaameen ayaa wuxuu yidhi maxay tahay bal ii fasir, waa sidee? Wuxuu yidhi 2 mid amaah baan isaga deyn baan isaga bixiyaayo, hooyada iyo aabbahay baa nool buu yidhi. Wixii ay soo geliyeen, ay igu soo koriyeen, ay isoo siiyeen, ay igu soo barbaariyeen, way igu leeyihiinoo wax walba iyaga aan u qabtoon siiyo waa waxay deyn igu leeyihiin, anay isoo geliyeen, way igu leeyihiin, xaq bay igu leeyihiin. Deyntaasaan labadaas, aabbana mid buu leeyahay, hooyana mid, maxaa soo haray 3, 2 amaah baan ku bixiyaay, wiilii gabar aan dhalay baan koriyaa buu yidhi. Waa amaah si ay anigu hadhow ii siiyaan.
ayaan ku bixiyaa wiilkana mid baan siyaa gabadhana mid midna aniga cuni yiri shanta mid saasaan ku yaan u qaadaa uu iibiya haa gartay buu yiri marka waxa loo baahan yahay nimaad dhashay kuma dhalin waxaa la yidhaahdaa marka nebi aadam calayhi salaam baa laga keenay in dadku qof waliba caruurtiisa uu ku mashquulo oo kor uusan waxbaba u fiirin waa halkii nimaad dhashay kuma dhalin maxaa yeele nebi aadam calayhi salaam wuxuu isagu dhalay mooye wax isaga dhalay mabala muu arag maxaa yeele isaga ciid baaba laga sameeyey ciid ayaa laga sameeyey oo waa hooyiyo aabo muu lahayn hooyiyo aabe muunan lahayn sidaa darteed buu wuxuu ku fooganaado ku mashquulay wixii isagu u dhalay waa sidaasaa la yidhi halkaasaa xikmadda ay ka timi in qof kasta uu ka jecel yahayba dheh wixii isaga dhalay wuxuu ka jecel yahay wuxuu dhalay waayo waa halka laga leeyahay dadku kor ma eegaane hoos unbay eegaan hoosta eegayaan waa caruurtoodii korna waa waalidkood marka bal eeg nimaad dhashay kuma dhalin waka waxaa jirta waxaa loo baahan yahay marka nimaad dhashay kuma dhalinta waxaa meeshaa laga dhadhaminayaa waxaa weeyaan waa ilmuhu inuu baari u noqdo waalidka caruurtu inay xuquuqda waalidkood ay leeyihiin maba gudi karaane inay isku dayaan inay gudaan caruurtu inay u dhaga nuglaadaan waalidkood caruurtu inay u dulqaataan waalidkood weliba markuu weynaado uu gaboobo caruurtu inay sidii waalidkood u soo barbaariyeen ay ugu soo tiil iyo tacabbeeleen ayagana marka ay waalidkii uu markaa uu gaboobo iyaguna xoog ay yeeshaanay ka dhex baxaan meeshii ay iyagana markaa u soo noqdaanay u soo jeestaanay markaa ay tabantaabiyaan baa loo baahay haddii ilmuhu uu caasi noqdo oo waalidka uu ku noqdo xikmad ilaahay baa jirto oo sida aad waalidkaa ku noqotay ayay caruurtaadu kugu noqdaan baa la yidhi caruurtaadu sidaasay kugu noqdaan waxaan sheeko usoo qaadanaynaa ninkii noolaha ahaa ee wiilkiisi u hogayn jiray nin baa beri indha beela wiilkiibaa markaa usha u qaban jiray oo hogayn jiray oo wadi jiro kolba dhinac u wadi jiray wiilkii waa dhallinyaro ee hawshaa dhibka badan buuyuu dhibsaday berigii dambe iyadoo geedin la yahay ayuu geed intuu fariisiyuu yidhi aabe waxaan eegayaa bal reerkii dhinaca uu naga jiray halkaa dhabarka saar geed jiriddii ayuu halkii kaga tegey baa la yidhi halkii ayuu kaga tegey halkii baa odaygii bahal ku cunay habeenkii isaguna sidaa usaga tegey berigii dambuu guursaday markuu guursaday wiil buu dhalay xoolo badan buu dhaqay kadibna isaga sidii oo kale baa ilaahay waa wadaan wada e waxaa weeye ayuu indhabeelay baa la yidhi marka sidii buu haddana wiilkiisii ayuu isaguna sidii oo kale yuu wuxuu u noqday madiidin oo usha uu qabto u adeego u qaadimo wadwado kolba dhinac ifariisi iqaad iwad igee kortag igee isoo celi isagana sidii oo kale meesha waxaa nafsi baa ka socda e sidii oo kale u dhibsaday baa la yidhi isla xaaladii oo kale iyadoo geedi lagu jiro ayuu isaguna yidhi baa la yidhi meel fariiso aabe bal waxaan eegayaa xoolihii reerkii halkay inaga xigaane markaasuu markuu geedkii sidaa u fariistay ayuu gartay baa la yidhi aabihii berigii meesha uu kaga tegey iyo tii oo kale inay heysato markaasu wuxuu ku yidhi baa la yidhi wariyaa maxaad xageed aade maad iga tegi maya waan kuu soo noqon wariyii soo noqon maysida iska tag buu yidhi maxaa yeele aabihii buu isagaa sidaa ku sameeyey aabihii waa marka waa cuquubadii iyo nafsigii ayaa isagana lagu sameeyey wiilkiisi uu ku sameeyey sidii buu yeelo halkii buu uga tegay isna bahal ku cunay marka waxaad ogaataa haddaad waalidkaaga u noqon weydo baari haddaad waalidkaaga tabantaabin weydo haddaad waalidkaa ilaa wiil iyo aabihii waxay isku ogyihiin baa la yidhi ama gabar iyo hooyadeed waxay isku ogyihiin iga hordhimo adna aan ku soo asture ee waxa weeyaan iyagoon isu dardaarmine marka waxaa larabay haddaad waalidkaa ilaa meesha ugu dambaysa iyagoo raalli kaa aad sagootin weydo ogow adiguna way kuu taallaa taa way kuu taallaa ilmahaagaa kuu haya adiguna haa marka waxa loo baahan yahay ilmuhu nimaad dhashay kuma dhaline yaanay noqon arrinta oo sida waalidkaa uu kuu jecel yahay inaad adiguna u jeclaato waaba iska taho xikmaddu nimaad dhashay kuma dhalin war qofka adigu aad dhashay
sida adigu aad u tahay isagu kuma aha wey ha adigu sidaad uga naxdo isagu kaagama naxo adigu sidaad u daryeesho isagu kuma daryeelo isaga sida aad mustaqbalkiisa uga fakarayso isagu noloshaada iyo jiritaankaaga farxadaada uga fakari maayo marka caruurta waxa waalidu ku socotaa waa caruurta waalidiintiina daryeela oo aad iyo aad uga feejignaada maxaa yeelay waxay leeyihiin nafsi kula soconaya weligii dhegaystayaal daawadayaal barnaamijkeennina halkaa haynoo joogo